xildhibaan maxamed ibraahin macalimo oo ka mid ah mudaniyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka hiiraan ayaa maanta agab caafimaad oo dhammaystiran isla markaana tiyaysan ku wareejiyey maamulka isbitaalka degmada bulaburte ee gobolka hiiraan xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada bulaburte qalab ceenkan oo kale xildhibaanka yacni bulshada adeega qiimaha leh muxuu ahay isku mas-uuliyey bulaburte soo gaarsiiyey xildhibaanada way badan yihiin ree hiiraan macalimow hadde wadaniyad u shaqayntu ma ahayn hadda keliya waxaan la soconaa dhowr jeer buu ku dhaawacmaa soo bulshadu adeegaya dan guud haya waxaan leenahay jasaakullaahu khayr yacni waa waajib bay kugu tahay in dadkaad u adeegto waa kaaga mahad celinaynaa waxaan leenahay kuwa kalena ha ku daysadeen ree bulbultow taariikhda qorta ree hiiraan uu taariikhda qorta mugdi la galo 50 inaa wax dooranaysa iyo 100 cidiina wax dooranaysa waa laga baxayaa waa soomaalnimo iyo fikir fog in muxuu ahay lagu fikiro qofka waqtiga adag ummaddiisa la qayb qaata waa ku xisaabtami doona dariiqi ah maanta oo ah maalintii isbitaalka magaalada bulaburte lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo dhammaystiran oo bulshada baahi weyn u qabtay kaasoo maantay hiilkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uu ku keenay xildhibaan maxamed ibraahim macalimow xildhibaan waxaan leenahay jasaakallah dadka reer bulaburte iyo dadka gobolka hiiraan dhammaantood waxay dareensan yihiin degmada bulaburte baahiha ay qabtay waxay og yihiin inay go'doon ku jirtay in maxallahay caafimaadkana uu yahay maxallahay aasaaska nolosha xildhibaan maantay waxaa qortay taariikh waxaad fariin u dirtay 25-ka xildhibaan ee gobolkan laga soo doorto inaad maanta kaalin ay qaban waayeen inaad maanta qabatay macalimuu dadka khaasatan hadda waxay fiirinayaan qalabkan uu keenay dislay fiirinaan degmada bulaburte iyadoo go'doontay elaboorka xirmay macalimuu wuxuu ka mid yahay dadka u istaaga hadda elaboorkan degmada bulaburte shaqeyna qarashuu ku bixiyay xitaa macalimuu waxaa lahaa waa xildhibaan reer hiiraan ah aniga codkayga maanta saacadda la taagaya macalimuu waxaan rabaa 4 sano soo socota xitaa in loo codeeyo waxaana ka wada codsanaa xitaa dhammaan dadka matalaada uu ku leeyahy oo ugu horeeyo wabarka waxaan rabaa macalimuu waa nin qaran in dib loo soo celiyo degmada bulaburte wax badan wax qarsan iyo wax bannaanka yaa loogu qabtay wax qarsan oo qabtaa ka badan oo soo bandhigin bulaburte iyadoo xanuunka jiro caafimaad darraga jirto godoon tahay elaboorka dadkii furo ka mid yahay soo dib u furay marka macalimuu waxaan rabaa in codka la siiyo wax u qabta wax la soo koobi kara maaha ibraahim macalimuu waxaa leenaa maadsan tahay istaalkan waxaa la furay 2024-kan ayaa budgetka damal caafimaad ay heshay hay-adda Save the Children qalabkiisa ama sariiraha howlahan ku shaqaynaynana waa howla oo alaabaha meel soo qaadnay istaalka awal dayac u ahay wax ma oolin sariir ma oolin waxaan rajaynaa insha allah duuleera ilaahay ajri xasana ilaahay kaasi insha allah duuleeraado taas markii aan kasoo gudbo hadda isbitaalka wuxuu u baahan yahay shaqo dhammaystiran qalab dhammaystiran haystaan waxaan rajaynaa insha allah duuleeraado wixii qalab oo naga maqnaa inaan helnay xildhibaan maxamed ibraahim macalimow oo baahi weyn ka jirtay degmada bulaburte isbitaalkeedii oo gartay in uu qalab caafimaad oo dhammaystiran oo noogu deeqo xildhibaane mahadcelin kadib isbitaalka wuxuu shaqaynayaa muddo 4 bilood ah burburkii dowladdii dhexe kadib wax shaqa isbitaalka lagama qaban agab caafimaad oo maanta baa tiradeed intaa dhan yahay wax keena ma jirin waxaan ku shaqaynaynay si rafli ah si cariiri ah maanta waxaan dareemayaa xoogaa inuu baahidii caafimaadka wax badan uu ka taray waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbu xildhibaankayga xildhibaan macalimow isbitaalkii degmada bulaburte muddo dheer kadib muddo 30 sano ah markii laga reebo waxyaabo yarar oo un iska ku meel gaara ama OBD iyo MCH iyo waxyaabo gaaba markii laga reebo qalab dhammaystiran oo uu helo degmada bulaburte waddo kasta uu soo maro fursad fiicanna aynu noo ahayd maanta in aan gaarno isbitaalkii baahidiisa inta ugu badan xagga qalabkii ama kombyuutar ha noqdaana ama ha noqdaan sariiro ama wiljaradii ha noqdaana ama ha noqdaan baaladii kaliid qalabka hadduu ugu qaalisan oo iska dhaafa bulaburte hataa gobollada xataa qaarkood aan oolin waqti badan ku soo bixiyey waxaan 1100 jeer kaga mahadcelinaynaa in uu maanta xildhibaankii waajibaadkiisa xildhibaannimo qaybtii ugu wanaagsaneed qaybtii caafimaadka ka bulaburte ahaan ka caafimaad ahaan waxaan leenahay kaalintaadii caafimaad
كاجا ادنا واجبات كي دغمد بولو بورتا ان اد غودتي خليبانه محمد ابراهيم معلمه وخلدبانه وا ما حدسنت هي واحد غبطي واحد موقدو واحد نغو وريجيده قلبك غداشيدا كموقدو انغو مامولكي دغمد اه دغمد بولو بورتا ادو كانت ان نوعيديسو كلا دوون يهين وا كاجا مهد علينينا انغو كو هادلينا افكا دغمد بولو بورتا اي بولشده دغمد بولو بردا انغو كو هادلينو waan leenahay waa mahadsantahay waan leeyahay xildhibaanada kale ee 25 ka ee kuraastoodu ay tiilay gobolka Hiiraan ee aan ku tashanayno nin kasta wuxuu qabtay waa ku abaal marinayna waana mahadsantihiin aan leenahay waan leeyahay baaxda caafimaadkana qalbka aan idinku wareejinayno waan rabnaa inaad bulshada adikana aad wakiilka hoos nooga sii tihiin inaad aad u dhaqaalidaan aad ma aragtay ii sheeg qofkii aanan aqoonin aad u tababartaan qalabkan isbitaalka uu noo koona xildhibaan macallimu horta le buul buul tuhar labaana macallimu deen badadi ka dad yar laatiin dugsigaan macallin xuseen ayuu dhigin jiray dugsiga hoose dhaxay buul buulta ayuu wax ku bartay waana le buul buulta nin xildhibaanimada qabiil ugu yimid degmada buul buulta ma aha marka saasina wala socotiin waa laba waxaan kaloo rabaa hadda inaan maanta ugu faa'iideysto qof codii ku waxay noqon doontaa qof iyo cod نقول بس انتو خيشال كرال صديق دونا اللي ما نذكره وحن كسوق إلى بولو بولت لي بولو بولت معلوم من الغدن من الغدن وما سنتين حلبان محمد إبراهيم معلمه إن أنا أم هدع للنو كدق ماهان أنا جاكو هذا مجا دق ماذا بولو بولت حلبان واكو ما سنت هاي شغلة قروح بدن هي قبطي قلب كان هدا أنا رجنا هالكاس يلا يكشين يلا xildhibaanku waxa uu ugu deeqay bulshada degmada Buluburto iyo isbitaalka degmada Buluburto in loogu adeego xildhibaanka oo mahadcelinayna waxa rabnaa anagana in aan qalabkaas aan ilaashano baahda caafimaadka halkaan ay taagan yihiin in qalabkaas aan kula xisaabtano ayaguna ay ku shaqeeyaan xildhibaankana waa uga mahadcelinayna xildhibaanka waxaan rabaa in aan laba qodob kaliya sheego mataladii heer degmo ama heer gobol waa ka soo baxay oo waa aragtaan tii reerkan waa ka soo baxo markii la yiri cadawga halala dagaalamo markii la yiri wuxuu xoog saaray in baabuurtii iyo askartii iyo shaqadii cadawga lagu la dagaali lahay inuu isku daba rido waan ognahay muddo sanad ku dhawaad ah wuxuu ku bixinayay waqti in la helo gaadiid iyo ciidan toosan oo beeshu ay leedahay oo lagu la dagaalamo oo lagu xoreeyo deegaanada cadawgu ay haastaan marka taana waajibkii waa ka soo baxay waajibkii labaad oo ah in bulshada loo adeego oo qalabkii caafimaad oo dhameystiran inuu keenana waa ka soo baxay horena waxa uu ogeynay si maareeyaha airport-ka uu sheegay inuu contribution-ka airport-ka uu ka qayb qaatay annaga ka maamul ahaan qof kasta ee nagu soo kordhiya wax bulshada u baahan tahay inaan dhahno waa mahadsantahay ayaan leenahay marka xildhibaanka waxaan leenahay 1100 jeer waa mahadsantahay munaasabadan loogu mahadcelinayo xildhibaan maxamed ibraahim macallimo oo kaalin weyn ka qayb qaatay dib u dhiska iyo maxaan ku yiraahdaa iyo nabadeynta degmada Buluburte maantana isbitaalka weyn ee degmada Buluburte ee ku soo wareejiyay qalab caafimaad dadaalkii juhdiga badan oo muujiyay xildhibaanka waa kaga mahadcelinaynaa runtii waa arrin aad u wanaagsan ku dayashan mudan mar walbana way wanaagsan tahay dadka maxaan ku yiraahdaa waxyaabaha baahiyaha aasaasiga ah in laga caawiyo waa arrin meesha ku jirta waaye waan arrin ku dayasho mudan waa sidaasi la mid ah xildhibaanka waxaan leenahay maadaama shaqo fiican oo qabtay oo deegaankii iyo bulshadii wax ku soo celiyay haddana waxa ugu wanaagsan ee maanta laga hadlo dunida ay caafimaadka tahay marka waxaan leenahay xildhibaan aad iyo aad u mahadsan tahay sidaadaba qofka markii mas-uuliyad uu dareemayo bulshada maxaa la yiraahdaa mas-uuliyadeeda uu dareemayo meeshay la gashaba waxa waaye cidda la gashaba wax waa ka raadinaya hadda waxaan qiyaasaya xildhibaankan uu ii sheegay qalabkan inaanan maxaa la yiraahdaa aan soomaaliya laga keenin laakiin de meelo kale oo kala duwan iyo maxaa la yiraahdaa meelo dhaadheer laga keenin marka qofka inuu maxaa la yiraahdaa dadaalkiisa uu aada u sii ballaariyo oo de meelo badan oo maxaa la yiraahdaa aanan dee aan la gaari karin uu wax ka doono isagoo raba inuu bulshadii ay wax anfacayo u keeno waxaan isleeyahay waa waajibka dadka ka saaran waa inay u mahadceliyaan marka xildhibaanka aad u mahadsan yahay marka ugu horeysa horta waxaan rabaa bulshada inay iga gudoomaan salaanaan idinka wado xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Hiiraan oo aan filayo qaarkood inay ka warqabaan hawshan
xogtoodana aan ogaho qaar badan oo kamid ah inay maaragtay ayagana sidoo kale howlo waxqabad la imaan doonaan aan ogahay marka salaantaas iga gudoomo marka hore marka xiga qalabkan meeshan yaalla aad u jeedaan ra'yigeeda wuxuu ka dhashay markii iigu dambeysay magaalada aan imaado haba yaraatee waxyaabaha maaragtay aad ii murugogeliyay waxaa kamid ahaa inaan isbitaal jirin oo maaragtay isbitaalkii 30 sano ka hor magaaladan ka burburay dhexe la yaqiinay ajnabigu ka shaqeyn jiray ameerikaanku ay joogi jireen oo baabay oo qofka markii uu dhaawac noqdo helicopter habeenimo loo raadiyay marka hawshaas sidii loo gudan lahaa oo wax looga qaban lahaa ayaan maaragtay maskaxda ku qaaday iyo waxyaabo kale oo ayagana sidaas oo kale dhib uu ka jiray waxay noqotay marka in ilaahay xamdigi maanta aan keenay qalabkaas waxaan ka soo qaadnay dalka Finland maaragtay muddo 45 sano uu badda ku soo jiray xamar uu yimid xamar haddana laga soo qaaday halkana la keenay waana qalabkaas kala duwan oo maaragtay dhammaan leh sariirihii isbitaalka wixii wax lagu qabanayay hawshaas oo dhan maaragtay isbitaal uu maarmi lahaa marka hawshaas runtii xoog gale waxaan marka hore uga mahadcelinayaa maaragtay saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen oo ka mid ahaa dadkii reer Finland ra'yigaas markii aan dhibaatada u sheegay aragtida aan maanta meesha wax ku keenay qayb ka qaato wax iyo maaragtay ra'yiga i siiyey sidoo kale waxaan u mahadcelinaa wasiir Benvenu isagana qayb ka qaatay markii la soo qaaday qalabkan oo degmada la keenay isagana qayb ka qaatay runtii qalabkan annaga maanta aan meesha keenay uma keenin qabiil uma keenin jufo uma keenin waxaan u keenay magaaladan Buulaburti magaaladana iskale waxaa la rabaa in dadka loogu adeego dadka bulshada deegaanka loogu adeego dadka socotada ah ee safarka ah loogu adeego laakiin haba yaraatee aanan loogu takrifalin la xafido la xanaaneeyo waxaa ka maqan qalab fara badan waxaan rabnaa inaan raadino waxaad ogtihiin magaaladan malaha ama isbitaalkanba malaha ambulance malaha wax ambulance oo maanta qofkii dhaawac lagu soo qaadaa ma jirto magaalada hadduu dab ka kaco haba yaraatee cid maanta wax uu qabato dab lagu damina xataa malaha marka howlo badan oo magaaladan fari kama qodna ayuu u baahan yahay waxaan rajaynaa bilaha soo socda inaan keeni doono daawo oo maaragtay isbitaalka maaragtay kaafisa iyadana dadaalan samayn doonaa marka bahda caafimaadku waa ku mahadsan yihiin waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa dowladda maaragtay Hirshabeelle barnaamijkan damar caafimaad oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo magaaladii isbitaalkeedii la dhisay qaarkeedna hadda dhismihii la wada ayada lafteedana maaragtay inaan ugu mahadcelino waxaan rabnaa inaan iskaashano oo waxaan ay noqdaan wax maaragtay ummaddu leedahay odayaashii maanta adinkaa maqlaaya bahdi caafimaadku waa joogtaa annaga meeshaasaa noogu dambayso qalabkaas maanta aragtideeda noogu dambayso idinkaa la idinka rabaa inaad xafidataan waxaad rab wixii kale isla xisaabtana annagu hadda waxaan filaa inaad maanta naga badiseen wax badan oo kale inaan qabanaa rabnaa inaad nala xisaabtantaan annagana idinla xisaabtano wixii aan keenay meesha ay mareen aa idinkula xisaabtanaan rabnaa intaasaan ku soo gabagabaynaa aad iyo aad u mahadsantiin.